السلام عليكم أصحاب قالقة وبيشكي مصطفى أوفيشال. أصحابتي إذا قالقة كسر هذا قصة نحن تبضن لك. مهنينكي ما عرفتي كوبيكرك شبيه بعدين قرني. إنا لله وإنا إليه راجعون. كاسان كل واد أدب درنتها وأنا دخلاق انتها. هو إسكا جورستي نكاس ميوسن تلو حبه أوجين. waxaan ka soo jeednay reer aad u lacag badan waxaan dhigan jiray iskuul ilaa heerka secondary marka secondary-ga aan form 1 ahaa waxaa noo dhawaa laba wiil oo maaragtay wiil ahaan laba wiil oo saaxiib ayaa noo dhawaa marka mid ahaan gaari buu wadan jiray midna saaxiibku waxa uu kala har jirin hatta maaragtay iskuul baan ahayn isku class baan ahayn reer dad jaara baan ahayn waxaa dhacday maalmaha kamid ah inay igu yiraahdeen ma ku sii qaadnaa anagoo maaragtay aan guriga u sii socdo marka inankii waxay igu yiraahdeen ma ku sii qaadnaa duhurkii markii iskuulkana la ka sii fasaxay way sii qaadeen gurigii bay geeyeen maaragtay iskuulkii maan tagin roob badan baa da'ay dhowr cisho kadib marka wadankii marka roobku da'o waa ta seeraha banaanka loo yarbaxo iyo doog iyo waxaas aad loo xiiseeyo aad iyo aad maanta dambe waxaa dhacday in roobkii inay inamadii ku yiraahdeen ma ku sii qaadnaa ugaasoy markaasaan ku yiri walaal may waan degdegsanahayo markaasay ku yiraahdeen may waan ku sii qaadanaa laakiin maaragtay waxaan teganaa galabta yacni seeraha marka waxaan ku yiri anuma tagay guriga isii dhigo gurigii bay dhigeenoo way iska tageenoo aduu dhowr cisho markay sidaa ii qaadqaadayeen oo maaragtay guriga waa inaan ande weliga isla soo kornays garanano iyo inanka saaxiibkiisa ayaa maalintii dambe way qaadeenoo markaas waxay igu yiraahdeen halka ma ka soo noqonanaa haye waxaan soo yar daawananaa yani seerahan soo daawananaa markii waa soo noqonanaa haye waayahay heblaayana waa sii maranaa haye waayahay waxaa dhacday inaan seerihii tagnay meel dooga oo kaalayska araga cabaar baa halkaa ay sawirro aan ka qaadqaaday labadoodii ay dhaheen sawirro naga qaadqaad sawiradii baan ka qaadqaaday laamigu in yarbu meesha markaa u jirtaa adigu markii dambe inamadii way igu keenkeeneen anigaba igu keenkeeneen dhegeysa bay dhaheen anagu waxaan jaaniska dhan oo dhan maaragtay kuu siinanay oo kalsoonida kuu gelinanay oo aan weligaya allahay maaragtay aan marba kuu sii qaadanay marna gurigaaga kuu keenanay marna iskuulka marka maaragtay aan usoo socdaan kuu soo qaadanay dan baanu kaa lahay adkaate haye walaa maxaa dhacay dantaa iga leeda waa maxay ina hebelow ma aniga waad igu keentay weligan yaalihin jaarka ahay aduu nimanka way isku kala qajabaareen way kufsadeen isu ka qabteen ha haye way kufsadeen anigii markay kufsadeen marka midi halka idilo oo i qabto oo i kufsado hadana ka kale ayaa i qabta oo i kufsada haddii i kufsadeen oo ay say rabeen iga yeeleen oo wax walba igu sameeyeen a'uudu billahi minash shaytaanir rajiim oo ay wax walba igu sameeyeen ayay bartii kaga tageen markaas bartii meelkii igaga tageen waxaa dhacday inaan maaragtay halka ooyey oo oohintii markii dambe iska maydhay iska biiyey oo dharkayga waan iska xidhay laamiga markaa usoo lugeeyey nin gaari wata gaari yaro oo dhid la odhan jiray garande nin wata ayaan gacanta u haadiyey uu ii istaagay wuxuu igu yiri adeer maxaa ku dhacay meesha ku keenay uu arkaade inay wax iga khaldan yihiin markaasaan ku iri adeer nin aan isla sheekaysano ayaan isku yar xanaaqnayo deetana wuu iga cadhooday bartii buu igaga tegay waxaa dulligaa muxuu ahaa adeeg muraayahaada iga yar eegaayo markaasuu igu yidhahda adeer ma waxbuu ninka kugu sameeyey masaan ku dhahda may adeer waxba iguma samayn ninka ma garanaysaa haa waan garanayaa waa khayr hadda adeer nimanka meelaha looma soo raaco hadduu rabo inuu ku shukaansado iyo haddaad isjeceshihiin iyo hadduu ku jecel yahayba adeer gurigiina lagama fogaado haddaabad gurigiina aad ka fogaato wax walbaa ka suurtooba ragga haye adeer hoostaysan ka ooyaayo adigu magaalada markaan soo galay odaygii waa i dhigay bajaaj baan soo qaatay gurigaygii baa imaaday saan usii ordaya qol baan galay iskuulkii waxaan idhi hooyo waan xanuunsanayaa 7 casho maan tegin oohin habeenii maalin baan ooyayey haddii aan isdhaahdo hooyadaa u sheeg iyo reerka waxaan isleeyahay waxaa lagu odhanayaa tii la kufsaday adduunkao dhan ba lagaa ogaanayaa waa qarsaday markaa
هاي hooyaday uma sheegin walaashii uma sheegin qofna ugama sanqarin isagii waan arkay ma odhan maxaasaa igu gashay xataa waxaa dhacday iskuulka labada xiisadeeda hore haddaan tago il markaan saaro inaan ooyo oo rafaado oo aan ka soo cararo iskuulkii waxaan ku oo iskuul mar haba waa ka baxaya iskuulka hooyii aabba waa i dileenoo waa la i khasbayo car u gooba lagu mar dambe iskuulka waxaa dhacday markaa iskuulkii markaan tago dhibkaas ay haysta ninkii labadii nin baan arkayaa cid aan wax u sheegi karin iyo ma jirto oo gabigaygu waa cabursanahay naxdintii adduunka ay haysa rafaadkii adduunka ay haya waxaa dhacday markaa inaa maaragtay aan go'aansaday inaan tahriibo markaa intaanan tahriibin miisaankaygu wuxuu ahaa 5 kiilo hal mar baa waxaa noqday 60 5 baan ahaayo 60 kiilaan waxaan ku noqday 21 cisho إنا الله وإنا راجعون cunto waa cuni waaya habeen oo dhan waa soo jeeda waa ooyayaa maalin oo dhan yacni waxa lagu leeyahay maxaa ku haya reerku halkan qaylo dib ima fahmayaan waxna uma waxaa dhacday tan tahriibin waxaan ku jaamacad baan rabaa Turkigan tagayaa markaan waxaan dhamaysto waa iska sii xareysanayaa scholarship baan xareysanaya waxbaan saa u dhuray haye baa laygu yiri adigu wixii saan xareysanayay waa ii soo baxay nasiib Turkigan imi xaqan toona ma eegine Greekan isku sii daayay Greek haddaan isku sii daayay waxna ilaahayga ma reebin uurna ma yeelan laakiin niyad ahaan baan ka dhintay markaa waxaa dhacday Greek baan muddo 2 sano joogay sharci baan ka qaatay Jarmalkaan imaaday Jarmalkii haddaan imaaday nolosha xoogay iskuulka ay hagaagtay oo de nolol xumo aan ka soo cararay ma jirin laakiin sharcigii baan helay maaragtay waxaan joogay muddo luuqadii baan bartay waa shaqaystay guri baa iska samaystay bacdeen adigu mar haddaan bacidi ku ogeyn nimankiina bartaa aad kaga timi nolol iska samayso baan sidhi waxana is-ilowsii makanin baad rabtaa inaad u qarisid inay ku ka daateen waxba ma sheegi karaba cid hooyadii xataa waxba ma sheegi nin baan ishukaansanay muddaan isla sheekaysananay haddaan muddo isla sheekaysananay inanka xiguuri waa ku guursanaya inankii waxaan sidhi maaragtay u sheeg xaqiiqada ahaa khiyaami maalin baan u qadi kariyey gurigayga ugu yeedhay waxaan kuri walaal i dhegeyso anigu wallahi waa ku jeclahay adna waa ogahay inaad jeceshay haddaadan jeclin guriga maa dalbateen iyo guri xalaala arrintaasaa walaal igu soo dhacday tahriibka halkaa i keenayna arrintaa darteed baa usoo tahriibay walaal haddaad igu aqbalasana soo dhawow haddaadan igu aqbalaynina ma raba inaan ku khiyaamo waa kaas waa u sheegay wuxuu igu yidhi walaalo walahi way igu adag tahay afkayga kala qaadi maayo oo odhan maayo gabadha waxaasaan ku kala hadhnay laakiin ma ku guursan karo waayahay walaal baa ku idhaahda waa mahadsantaa laakiin ceebtaada allaha asturo cidna ha u sheegin intaad awoodid markaan haddana aan maaragtay sheekadii baa igu soo noqotay iyo murugadii iyo wixii baa igu soo noqday haddana sidii si leeg inaan kalaan wada sheekaysanay markuu damcay inuu i guursadaan isna xaqiiqadii taabsiiyey walaal waa laysoo kufsaday 2 nin baa isoo kufsaday iskuulka ila dhigan jiray aan jaar ahayn qof aan u sheegay male cidna uma sheegin reerkayga cid ii og male waxaan usoo tahriibay cid og male sheekadaasa maaragtay maanta haddaad iga dalbatay guur aniga sheekadaas igu soo dhacday ma igu galasaa oo ma igu qaadanaysaa darilaahay mise iguma galasid intaan adiga ku khasaaray adnaada khasaaroobin aniguna aan murugo iyo ururig aan ku joogin inankii kalena sidii buu igaga tegay xiguur walaalay arrintaada way adag tahay waanad igu soo kadisay inaan la soo qabsaday noqonaysa waana ku soo wici doonaa insha Allah uu cararay kii labaadna uu cararay ani markaa go'aan waxaan ku gaaray inaanan maaragtay aanan qarin oo qofna mustaqbalkiisa markuu rabo inuu samaysto inaanan dee aan sheego waxaan sameeyey nin saddexaad baan isbaranay muddo sanada haddana markaan joogay sanad way ka yarayd ayaan nin saddexaad isbaranay inankii saddexaad baa maaragtay sidii oo kale markiiba gurbu waqti igama dilin 3 bilood markii la sheekaysanayay ayuu guur ii soo bandhigtay aniguna sidii maaragtay caadadu ahayd ayaan u soo bandhigay dhibaatadaydii inanka wuxuu guur walaalitaas qadar bay ahayd waan kugu qaadanayaa waana ku guursanayaa maadaamaad ii sheegtay qof wanaagsan baa tahay haddaad qof khiyaanolooya aad tahay imaba aadan sheegteen waan khasaari lahaayo hadhowna dee gabadh baan kugu guursan lahaa gabadhna meeshuma ugu tegayo markaa waxaa dhacday waayahay baan kuli walaalkii waa mahadsan tahay inankii waa isguursanay nolol baa samaysanay si qurux badan buu ii soo doonay maaragtay aroos buu ii dhigay arooskii hadduu ii dhigay
waxaa dhacday inaa maaragtay ilmihii u horeeyay ayay calool galay nolol qurux badan niyadda xoogay habi aan ka noqday oo maaragtay waxaan dareemaya inaan horeerkayga waxba la ogeysiin laakiin aan niyaddu ii degtay maadaama anoo xaqiiqada uu ogyahay ninkaasi ii bareeray inuu guursado anoo laysoo kufsaday waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida ayaa telefoon facebooka waxay soo garaacay massegerka qof bay soo wacay adug soo waca haa adkaatay haye toos u adkaansaay haye nin bay soo garaacay halo salaamu calaykum calaykum asalaam haye ogaasamiya haa walaal waxaan ku weydiiyey may garanaysaa walaal may kuma garanayo ma ninkii maaragtay ku bikro jabiye baadan garanay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun markaasaan ku uri waad edab daran tahay waanaad akhlaaqun tahay oo waad iska guursatay ninkaasi miyuusan tolo waxba ogeyn ninkaasi miyuusan waxba ogeyn dee waad iska guursatay ninkaasi wax walba ninkaygu wuu og yahay laakiin dee sawiro maad u sheegtay in lagaa qaaday waxaan ku uri ma sawiraa iga qaaday amba ma ogiyo sawiraanbu kaa qaaday ani ma ogiba dee inuu iga qaaday ma sawiraa iga qaaday baan ku yidhi haa sawiraan kaa qaaday oo sawiradii ma haysaa waxaan kuu soo waxay waxa weynaan sawiradii ku tusaba dee acuudu billaahi min haye itus sawirada kuma tusayo sawiradan waxay ku xidhan yihiin inaad lacag soo dirto waxaan ku yidhi dhegeyso aniga nin baa i qaba xaqiiqadoo dhanna waa u sheegay sawirada aad ka hadlaysidna ma ogi mana aan arag inaad iga qaaday iyo in kalena ma hubo ma fahantay aniga wax lacag aan kuu soo diraya horta ma jirto noloshaydu hadday inta noloshayda ka dhiman ay sii baaba'aso maaragtay horta wax lacag aan kuu soo diraya ma jirto ma garatay sawiradana waxaan kuugu idhi aad igu handaday sida lacagta ku doonisidna dee baraha bulshada waa taqaanaa adigu ninka waa iscedkeeyey telefoonka waan ku dhigayo waa ooyayo odaygaygi baa iyimi maxaa kugu dhacay waxba iguma dhicin baan ku yidhi xoogay waa iska murugoonaya arrintan hooyadii waan ka qariyey kufsigii waa xasuusanaya mar kasta wakaas marka ninkayga xoogay waxba umaan sheegin marka waqtigaas ilmihii koobaad baa u dhalay oo ilmihii koobaad oo wiila baan ugu curtay arrintii waxaan sii farahay ka baxday hadda kadib waa inaa hooyadaa u sheegtaa hooyadii baan la hadlay hooyo ma fiicantay see tahay ka war xaaladaha waan wanaagsanahay hooyo hee weli kuma sheegin sababtan u tahriibay maxaa kugu dhacay hooyo maxaa ku helay waa ooyey markaa cabaarba markaan ooyayey ay hooyadii yaaban tahay ay sileeda tulow nama ninkii wax kugu sameeyey namuu ku dilay na wax ii sheeg hooyo baan ku yidhi hooyo berigii ma garanaysaa hebel iyo hebel soo garan maysid ee jaarkeena la ahaayee odaygii hebel dhalay haa hooyo way i kufsadeen hooyadii waa oyda way yaabtay markaa sidee kuu kufsadeen hooyo hooyo hebel iyo hebel waa i kufsadeen waa baqay cidna umaan sheegin arrintaas way igu adkaatay idinkii iskuulka igu qasbay iskuulkii idinka iga dayn waayey iminka markii aan maaragtay sheekadii adkaatayna waan baxsaday waan igi tahriibay ninka haddeer qaba hooyo wax walba waa u sheegay in laysoo kufsaday waa u sheegay wuu igu qaatay inkastoo 2 nin oo hore maaragtay ay markaan u sheegay damceen ay soo doonaan aan u sheego ay igaga baxeen ballantii ay yidhaahdeen gabadh lasoo kufsaday anagu ma rabno inakan laakiin wax walba waan u sheegay hooyoy haddeer waxaa soo cusboonaaday arrin kale arrinteebaa soo cusboonaatay hooyo waxaa soo cusboonaatay in maaragtay maanta uu ninkii soo waco oo maaragtay uu yidhaahdo yacni sawir baan berigii kaa qaaday aan ku kufsanayey hooyaday waxaanaan u sheegaya waan iska dhurmaya mooyaane mar horeyba istaagga ka dhacday walaashay baaba ila hadlaysa anigu marka waaban ooyayayo hadalkii waan wadaayo waan maaragtay marna waan ooyaya marna waan u wadaa waxaa dhacday in ay hooyo soo kacday oo hooyo tiri maxaa xala ninka waan dilanaa waan xiranaa waa kan hooyo baan ku yidhi adduunkao dhan ha igu ceebaynina waxaan kuugu sheegi waayey waxaan sidhi aabbana maaragtay dhagar buu geli maaragtay waa laysku xumaanaya waa laysku baaba'ayaa marka hooyooy ani hay ceebaynina ubad baan dhalayaa ubadkaygu beri ka maalin yacni waxaas waa ogaanayaan marka hooyo sidaa ha samaynin
waaye maxaa xala hooyoy hadduu sawirahayo 4 cishaa lay wadwadayaa hadduu sawiradaa soo dhigo marka wixii la doonay halaga yeelo hadday been tahayna ay sawiradaa uusan hayninna afkeenaynu haysananaa ihina soo duceeya in ilaahay qalbiga ninka iga reebo waa yahay halkii baan ilmahaygii baan iska haystay ninkii ima soo wicin ilmihii uurkii labaad anoo leh ayuu maalin soo wacay markuu isoo wacay wuxuu igu yidhi wixii ma soo bandhigaa mise waa iska soo diraysaa lacagtii maanta xaqiiqa bay iga taagan tahay waxaan ku yidhi wax aliya waxaa doontid soo bandhig adigana walaalahay baa ku dili aniguna adduunka korkiisa 4 cishaa ceebteeda la wadwadi sidaa jeceshay laakiin lacag inaadan iga qaadeen oona lacag kuugu darintaad igu samaysay baa walaahiya marka anigu waxaa niyadeeda ka keenay ninkan hadduu fadeexad iyo lacag iskugu darsado iyo ceebtaadii iyo maaragtay kufsigii wixiiba yuu isku darsanin waxaan sameeyey ninkayga markaa uma sheegin weli wax aan hubo ma aha in sawira layga hayo waxaa dhacday ilmahayga labaad baan iska umulay gabar yar baan umulay labadeeda carruuraan iska haystay ninkaasi dhowrkii biloodba mar buu soo wacayaa oo waxay soo tusayaa inankanow malaha inaad soo tahriibtaaba doonaysaabo lacagta saasaad u rabtaa inankani waxaa dhacday odaygayba maalin isagoo oo isku buuqsan ii yimi oo xanaaqsan oo maaragtay isla sheekaysanaya oo aniga dejiyey xabi maxaa kugu dhacay maxaad la buuqsan tahay maanta mashaqadiiba maxaa kugu dhacay marka wuxuu igu yidhi waxaa igu dhacay ina yaroo walaalkayba soo wacay oo doonaya inuu tahriibo oo tahriib iyo belo iyo lacag iyo wuxun 4 saac weydiinaya hooyadiina waa ula qabtaayo maaragtay inankaa wuxuu yidhaahdo u sameeyay odhanaysa ha loo sameeyo marka dhowr wiil baa jiro oo jooga qurbaha oo reerka usoo maqan markaasaan ku yidhi dee ma keligaabaa lacagta bixinaya mise waa laysla bixinayaa maye aniga xooga lay saaraya laakiin labada wiila kalena caawan la tashanaya waa kaasoo inamadii kale horteeda ku garaacay wareedha inanka yara dhibaatada badan lena dhibay maxaan dee ku samaynaa inanka yara na dhibay markaa inanka yar maxaan ku samaynaa inankan ay maaragtay inankan waa ka gabadha kufsaday dumaashigeed weeyaan bismillaahi araxmaan araxiim yaa fogaati oo cuslaatay oo adkaatay markaa iminka maxaa xala oo dee lacagta walaadiya walaalaha isa saarsaara dhib ma laha marka gariiga adag anaa gariiga soo maray gariiga fudud xaggan turkiga fudud anaa soo maray xaggan waa maaragtay hadduuna detiisi noqon marka xaggan ha soo mare lacagtiba anigu ina kale iskugu dardaray odaygayga waxbaa laga qaaday anigu waxbaan ku daray oo lacag baan ku daray xegbad yar aan haystay baan ku yiri aniguna xabi waan ku caawinayaa maadaama uu maaragtay ku madax adeegay hooyana ay maaragtay markay isaantu soo hadasho war xaasidiin baa tihiin war inankama si u gashaan bay odhanaysaa waa la iskugu dardaray lacagtii inankii turkiga la keenay turkiga markii la keenay wuu isoo wacay nayaha ma soo bandhigaa sawiradii mise lacag baad isoo diraysaa turkigan joogaaye ilaan aniga wadankiina cid waxay ka qaadi kartaa markaa ma jirtay haddaan soo bandhigo cid maaragtay wadankii waxay ka qaadi kartaa ma jirto cid isoo daba raacaysa ma jirto wixiina haddeeran meel waxaan ku idhi dhegayso aniga telefoon dambe meel dambe moobilkayga dambe aad soo garaaci kartaa ma jirto waxaa rabta soo dhig beri hore aan kuu fasaxay doqon yahow anoo hadalkaa leh ayaa odaygayga soo galay markaas maxaa kugu dhacay waan ooyey waxaan ku idhi dhegayso hee arrintii baa weli daba socotaa maxaa ku daba socdaa arrintii baa daba socota ninkii wuxuu igu yiri dhowr jeer buu isoo wacay ninkii u kufsaday baa isoo wacay hooyo waa uga sheekeeyey arrintii way daba socota ninkii wuxuu igu yiri sawir baan kaa hayaa waana soo dhigaya maalin kasta lacag soo dir buu igu yiraahdaa haddii kale sawirkaan soo dhigaya aniguna lacag maan dirin soo dhig baan ku idhi ilaa haddana wuxuu soo dhigay male inkasaa kasoo wareegtay inta inanteena yar dhalan tahayba ninkaasi wuu i wadwatay markuu isoo wacayay dhowrkii biloodba mar markaasuu yidhi hadduu waxayo mar hore soo dhigi lahaa waxaan u malaynaya inuusan waxba hayn miyaad wax lacaga u dirtay may ma hubtaa haa markuu kusoo waco ee xigta haddaan jooga aniga ii dhib amarka ilaahay 15 casho gudahood buu igu soo celiyey habeen fiida
anagoo cashaynana sidaa markaan u arkay waan ku iri xabiib waa kane kaalay soo carar inankii raaxmaa waa kane waan la hadlay marka wuxuu igu yiri adigu la hadal aniguna aan dhageysto wuxuu ka hadlayo samaacaddii baan shiday marna anu saa eegayaa marna codkii buu maqlayaa telefoonkii buu ku dhigay telefoonkii markuu ku dhigay wuu iga baxay waxaan ku iri xabiib istaji anigu walahi sawir laygama hayaan malaynayaa kufsigeyga waa kuu sheegay waxaan kaa qariyay male waxaan islaa ninkan makuu ku furayaaba dee wuu kaa tegayba waa ku dhegay waxa iga bixin ha tegin xaggaad ku socotaa ilaahay ka baq marka hore adigii aaminay iminkana i aamin iminkaama ka fiicanahayo caruurtaadii maaragtay aan ku haya caruurkuu dhalay ha bixin wuu iska kayfujiyey gurigii baan damca inaan ka daba baxo albaabkii intuu igu xiray furihii igu rogay ninkaagi haa intuu saa dibdib iigu tuuray adkaatay oo isaguna muxuu rabaa marka wuu orday telefoonkiisii buu garaacay wuxuu ku yidhi gabadha aad leedahay habeen iyo maalin sawir baan ka hayaa waa xaaskayga waa gabadhan guursaday aniga ina la kufsaday waa ii sheegtay laakiin adigu kufsatay ma ogi haddaad hadeerba hayso wax bahalkiiya adiga keliya maad ceeboobin anaa ceeboobay iyaduna ma ceeboobayso inagaana ceeboobina haddaad hayso oo ay dhabkaa tahay arrinkaa ka noqo dhilid garee waa dumaashida caruurtaad adeerka u tahay hooyadood weeye haddii ay dhacdo inaad samaysana anna waan isdili adduunka ma wada joogano inankii telefoonka waa ku dhigay lamuu hadlin waa iska soo cararay odayga albaabka waa iga furay uu igu soo noqday anigoo de isla maaragtay uu ku soo furay uu i kiciyey fadhigii igu fadhiisiiyey wuxuu igu yidhi dhegeyso arrintan waan ku wareeray aad baan u xanaaqay waan naxay meelaa maraya isma garanayn adiga waxaan kugu samaynaya waxaan go-aan kaa gaaraya male dhibanaad tahay qofka dhibanahaana waa la maaragtay dejiyaa oo waa la taageeraa oo waa loo dejiyaa waxaan kugu furay anu marka waxaan ku waalanaya waxaan odhanayaa markasta waxaas uu hadal ila hadlayo ha i furin ha iga tegin caruurtaada hooyadood baanahay ha i furintaasan haya marka wuxuu igu yidhi cid ku furaysa male cid wax kugu samaynasana male xaaskaygii baa tahay caruurteeda aabahood baa tahay caruurteeda hooyadood baa tahay maaragtay isdeji caadi iska dhig adigu waa idejiyey wuxuu igu yidhi isdeji marka iima sheegin inuu walaalkii yahay ninkiina waan wada hadalay wuxuu sawir hayaana horta lagaa hayaana ma jirto wuxuu yidhi lacagun baa rabay waxaan gabadhan sawir ka hayaa ma jirto inankana waaban gartay waan isgaranay sawirna maba hayaba yacni balwad baan leeyahay lacag baan caawi iska rabay waxaan islaa bal haddii maaragtay aad ay wax ku siiso aad iska rikaartaysid wax uu sawir hayana ma leh hadduu hayana mar hore soo dhigi lahaa sidaan hore kuugu sheegay adigu markuu sidaa igu yidhi waa kala tegay markaas habeenka halkii maan iska seexanay adigu odaygaygu hawshii si gooniyoo kale ugu jiraa ma ogi laakiin anigu ninkana wax sawir oo iga hayo sida xaqiiqada horta maba jirta waayahay sheekadu saysay ku ahayd inankii gariig wuxuu soo baxay meesha la yidhahda gariiga turkigu ka soo baxay inankii dadkii berigii dhoweyd ku dhintay ayuu ka mid ahaa inaa lilaahi wa inaa raajicuun dadkii badda ku dhintay buu ka mid ahaa inkaarteedii baana ku dhacday inkastoo maaragtay markuu dhintay kadib ee la aasay ee meydkii la xaqiijiyey ayuu odayaygu habeenada ka mida wuxuu igu yidhi dhegeyso ninkii saa kugu sameeyey waxaan kugu yidhi waan garanayaa laakiin markii wixii ku hayey baa ka weynaa iyo qaracankaaga imaad odhan yuu yahay waan garanayay baan ku yidhi aniguba maxaan kaa idhahdaa yuu yahay horta ninka allah u naxariisto xabiibi iska cafi baan ku odhan lahaa waa qof dhintay iminka anigu waa ku farxay laakiin markuu dhintay hooyaan la hadlay hooy maanta waan faraxsanahay kii wuu dhintay qof dhintay walaa laguma farxee hooye waan faraxsanahay kii wuu dhintay ninkii berigiisa igu sameeyey ilaahay waxaan ka baryayaa cuqubadeedu ka kalena inay ka soo baxdo uu dhinto odaygayga markuu saa igu yidhi waa walaalkay buu ahaa wuuna dhintay aniga walaalkay buuna ahaa iga yar ina yaroo la kibriye edab daran buu ahaa wuu iska dhintay maanta wuu inaga hooseeya ilaahay u naxariisto iska cafi si niyadana u cafi una ducee dee waayahay baan idhaahday waan cafiye saamax buu iga yahay baan idhi waana cafiye sida xaqiiqada ah laakiin maalinku dhintay runbaa fiican waan ku farxay ma aqaan inay dembi tahay laakiin aniga dhibaatada uu soo mariyey ayuunbaan xasuusnaa wiilkaas wuu dhintay wiil berigii u dambeysay 21kii doonyihii ku gadoomay maaragtay gariiga ayuu ka mid ahaa dadkii dhintay soomaalidii ragga wiilasha u badnaa gabadhuna nolosheedii halkii bay ku wadataa maaragtay ilmihii saddexaad ba iminka dhashay way iska fiican tahay iyadii ninkeedii waa wada joogaan
laakiin arrintaasi ila soo wadaagtay weliba mar dhoweyd bay ila soo wadaagtay marka wallaahi arrin mucjisaa bay ahayd